sida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nalajoahadiiaadusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xog xasaasiyah taliye xijaar oo xilkii laga qaaday mid kalena loo magacaabay saaxiibkii weynaa ee maxamed cabdilaahi farmaajo oo seefta xasan sheikh maxamuud ugu dambayntii maanta ay haleeshay golaha wasiirada soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa xilka kaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska soomaaliyed jenaral cabdi xasan xijaar isla markaasna loo yaqaano ha sheegin golaha wasiirada ayaa sidoo kale jenaral sulub axmed afirin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska soomaaliyeed sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka wuxuuna kasoo jeedaa deegaan ahaan maamulkaasi jubbalan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xijaar garab ka dhigtay islamarkaasina in muddo ahi taliye xijaar waxa uu samayn jiray amarada guracan ee maxamed cabdilaahi farmaajo laakiin maanta ayay ku timid magacaabistani ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha iyada oo guluhuna ku raacay kadibna ansixiyey magacaabista taliyaha cusub xilka kaadista xijaar ayaa kusoo aaday xili magaalada muqdisho ay ku jirto xaalad ammaan daro kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada ah iyo dilalka kala duwan ee ka dhaca gudaha caasimadda ummadda soomaaliyeed isbedelkani ayaa ah mid la filayey balse soo daahay adib doorashadii dalka ka dhacday shan iyo tobankii bishii may ee sanadkii lasoo dhaafay abakunbbaakitaliyaha cusub ayaa waxaa la sugayaa inuu wax ka qabto xaalada magaalada muqdisho oo ay haatan al-shabaab soo saartay culeys xoogan waxaana toddobaadkaani keliya ay laba weerar ka fulisay caasimadda waxaana mid kamid ah lagu beegsaday xarunta maamulka gobolka banaadir halka kan kalene oo ah hubiyaal lagu garaacay agagaarka xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada villa somaaliya dhanka kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey amni iyo howlgallada dalka looga xuraynayo argagixisada kawaarijta al-shabaab labada wasaaradood ayaa sheegay in toddobaadkani guulo waaweyn ay ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ahi ka gaareen dagaalada ka socda gobolada dalka islamarkaasina lagu xuraynayo ururka argagixisada khawaariijta al-shabaab ayaa iminka xadgudbiyada ay u geysanayaan shacabka soomaaliyeed waxa ay noqotay mid bili-aadinimada ka baxsan hase ahaatee waayeel ciroole hooyo xaamilo ah ilmo iyo xataa xayawaanka maym ma dhaafayaan ma, ma isla markaasina ceelasha ayay ka gubayaan sun ayay ku darayaan waddooyinka ayay ka jarayaan meel kasta oo qof bila'aadan ah ku noolaan lahaa ayay iminka beegsanayaan hase ahaatee ciidanka qalabka sida iyo dadka deegaanka ahi ayaa dhexda u xirtay in khawaarijta ay meel ugu soo wada jeestaan maadaama culummadii soomaaliyeed ay iminka dheheen shabaab haddaad dishid janno ayaa ku gelaysa ayaga hadday ku dilaan janno ayaad ku gelaysa ee dagaalama shirkii culammada soomaaliyeed ayaa la filayaa in lagu soo gebagebeeyo maanta magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee taliyihii garabka xooggan u ahaa maxamed cabdilaahi farmaajo maanta ayay seeftii xasan sheikh maxamuud dusha ka saarmatay isla golaha wasiirada ayaynu ku jurnaahay xubnaha golaha wasiirada soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay muqdisho kaas oo sidoo kale looga hadlayay arrimo dhawr ahi laguna ansixiyey heshiis caalami ah kulankani ayaa waxaa guddoominayey raysul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac ayada oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha oo marka hore iska xog waraystay xaaladda dalka gaar ahaan amniga iyo la dagaalanka ururka al-shabaab khawaarijta intaasi kadib golaha wasiirada xukuumadda federaalk oo ansixiyey heshiiska hi aas-aasida ciidamada heeganka ahi ee bariga afrika kaas ka oo ay qeyb ta ka tahay soomaaliya sidoo kale waxaa ku jira dalal badan oo afrika ku yaala sida burunti jabuuti ethobia kenya ruanda shishalis sudan iyo uganda heshiiskani ayaa ujeedadiisu waxay tahay in la hergeliyo howlaha ilaalinta nabadda ammaanka iyo xasiloonida gobolka sida ay shaaciyeen golaha wasiirada dowladda federaalk soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dadaal xooggan gelinaysay wax la qaybsiga afrika iyo sidoo kale dalalka caalamka ayada oo loo marayo dhanka diblomaasiyadda dhanka kale soomaaliya ayaa hal tallaabo u jirsatay kubiirista suuqa bulshada bariga afrika kaas oo ay ka midaysan yihiin ilaa toddoba waddan oo afrikan ahi shalay waxaa sidoo kale muqdisho ka furmay shirka qiimaynta soomaaliya ee ku-biirida bulshada bariga afrika kaas oo ay ka qaybgalayeen toddobada waddan ee ururkaasi qorshaha kubiirista soomaaliya ee ururkani ayaa lagu wadaa in sanadkani lasoo gebagebeeyo qorshaheeda si ganacsatada soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho ee gobolka bariga afrika si kastaba ha ahaatee arrintani guul weyn ayay u tahay ummadda soomaaliyeed iyo dowlada federaalk soomaaliya dhinaca kale maxay ka dhigan tahay guusha ay dowlada federaalk ka gaartay hawada soomaaliya dowladda federaalk soomaaliya ayaa soddon sano kadib a xalay si rasmi ah i ula soo wareegtay amniga hawada soomaaliya ayada oo heshay aqoonsi caalami ah oo aad u sarreeyo tan iyo burburkii dalka maareeyaha hay-adda duulista axmed macallin xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faafaahin ka bixiyey waxa ay ka dhigan tahay guushaani iyo in soomaaliya ay la soo wareegto sharciga lagu maamulayo howada kaas oo ay dowladda federaalka gelisay dadaal xooggan awal diyaaradaha caalamka ayaa soomaaliya ka wareegan jiray laakiin hadda toos ayay u dul marayaan canshuur xaddaafe ayaa laga qaadayaa sharcigani ayaa dhigaya in hawada soomaaliya ay tahay amni oo laysku hadlayn karo waxaana maamulaysa dowladda federaalk soomaaliya oo haatan toos loogu soo wareejiyey axmed macalin oo ka hadlaya arrintaasi ayaa shaaciyey in markii hore ay soomaaliya ku shaqaynaysay heerka hoose balse ay hadda u wareegteen heerka sare oo muhiim ahi howada soomaaliya soddonkii sano ee lasoo dhaafay waxay ku shaqaynaysay heerka ugu hooseeya marka alxamdulilah muddo sanad ahi ayaa wadnay inaan heer ka sarreeyo gaarno hawada soomaaliya tan iyo markii aan la soo wareegnay ayuu yidhi maareeyaha sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaani ay faa'iido weyn u leedahay soomaaliya islamarkaasina ay shaqayn doonaan lacag ka badan ti ay horay u soo xarayn jirtay maadaama iminka ay hawada soomaaliya adeegsan doonaan kumanaan iyo kumanaan diyaaradood waxaana laga qaadi doonaa canshuur xad dhaaf ahi waxaa kale oo intaasi ku daray in arrintaani ay muhiim u tahay badqabka diyaaradaha islamarkaasina ay haatan diyaarado caalami ah kusoo dhiiran doonaan soomaaliya si toosa ahna uga soo degi doonaan garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho si kastaba hawada soomaaliya ayaa markii hore waxaa gacanta ku hayay hay-ad ka tirsan qaramada midoobey waxaana laga maamuli jiray magaalada nairobi balse sannadihii u dambeeyey loo soo wareejiyey muqdisho iyada oo haatan dowladda ay ula wareegtay amniga hawada sare dhinaca kale xasan sheikh maxamuud oo shaaciyey in la xiray hay-ado iiraan ah isla markaasina ummadda soomaaliyeed shiicaynaysay مدحوينة جمهورية دفتر الصومالية مدن حسن شيخ محمود أيام ماركيو قوه الرئيس إن دولة دا أي حرتي هيئة دو أجانب أهي أو قدها دالكة كودي شيعين تدلت كأمد صوماليات وحاول الشيخ إن هيئة دا نبسو النسا قد النساء أي ماركيو او رئيسه قد بيسي هيئة داني أو لبكة لا أهكد بحقه أي دولة دفتر فدرالكة قادتي قوان لقو يو يوكواسي hay-adaha <laughs> la xidhay ee madaxweyneha uu sheegay ayaa kale ah hay-adda kumeyni foundation iyo hay-adda bisha cas ee iraan laga <laughs> leeyahay sidoo kale waxaa la xidhay safaaraddii iraan ee magaalada muqdisho gebi ahaanba albaabada ayaa loo laabay madaxweyne xasan sheikh maxamud ayaa tilmaamay muhiimadda in la fududeeyo barashada iyo faafinta diinta islamka si wacyigooda diimeed oo u sarreeyo islamarkaasina aan loogu soo dhuuman ayuu yidhi safaaradda iran iyo hay-adahaasi ayaa dadka gargaar siinaya islamarkaasina ku dhex tuuranayay in ay diinta shiicada ku faafiyaan gudaha soomaaliya hase ahaatee madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa yidhi haddii aad hay-adahaasi xirtaan waxaa macquul ahay in ay hoos u shaqeeyaan laakiin gebi ahaanba safaaradda iiraan ayuu albaabada isugu dhuftay dalkana ka eriyey taas ayaana u wanaagsan ummadda soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka